dowlada ruushku waxay bilowday galaangal xoogan oo ay ka dhex wado gudaha wadamada qaaradda afrika iyadoo doonayso diblomaasi ahaan inay ku guulaysato codka wadamada qaaradda marka ay noqoto masraxyada dunida diblomaasi sare oo u dhashay wadanka ruushka ayaa shaaca ka qaaday inuu rajeynayo in hogaamiyeyaasha afrika ay ku baaqaan in lasoo afjaro cunaqabateynta caalamiga ah ee ka dhanka ah ruushka xilli la filayo inuu qabsoomo shir u dhexeeya afrika iyo sidoo kale ruushka diblomaasigan ayaa faallada u bixiyey waxa uu ku sheegay inay iminka rajo wanaagsan ka qabaan in e waddammada afrika ay taageero u muujiyaan waddanka ruushka dadka falankeeya siyaasadda ayaa iyagu u arkay in tallaabadan uu ruushku qaaday uuugadan leeyahay inuu ku kasbado taageerada diblomaasiyadeed ee wadamada afrika si uu taageero ugu helo dagaalka ka dhanka ah waddanka ukrain ee uu qaaday sanad ka wa hor wakaalada wararka maraykanka ee e b oo soo xiganaysa danjiraha u fadhiya wadanka ruushka malawi ayaa sheegtay in hogaamiyeyaasha afrika uu ruushku u ku cadaadinayo in meesha laga saaro cunuqabateynada saaran moscow marka uu qabsoomo shir u dhexeeya ruushkayo afrika kaasoo la filayo inuu dhaco bisha julaai ee soo socota sanadkan laba kunadexiyo abaatanwadamada afrika waxa ay hore badi uga gaabsadeen inay cambaareeyaan duulaanka uu ruushku ku qaaday wadanka ukrain iyadoo taas laga dhex akhrisanayay diblomaasi ahaan sida ay dhexdhexaadka dech u yihiin wadamada qaaradda afrika balse markan moscow waxa ay dooneysaa inay kasbato codka waddamada qaaradda si ay cadaadis u saaraan wadamada galbeedka diblomaasi ahaana ay taageero u hesho moscow xilli waddamada galbeedku ay saareen cunaqabatayn baaxad leh oo ka dhana dhaqaalaha waddanka ruushka taasoo keentay hoosudhac baaxad leh oo ku yimid dhaqaalaha waddanka ruushka khadarhybasaab t v o aaoo ku hadal bishii oo dhan toddobadolar oo kliyaku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig iddeed eber ideed afargees ama xidig aba eberaba aargeeticmaal habakadaugu balaahan geyga somalilan